dhowr bilood gudahood ayay ku dishay 309 askari oo kamid ah askartii Jarmalka kuwaas oo ay mid u toogatay tiradaas inta leeg ay dishayna waxay ka dhigtay mid kamid ah dadkii ugu halista badnaa abid ee soo mara midowgii Sofiyeedka haddaba waa tuma Ludmila Bevenchenko maxaase ku kalifay inay ka qayb qaadato dagaalkaasi bishii June 1941 hogaamiyihii hore ee Jarmalka Adolf Hitler waxa uu bilaabay hawlgalkiisii Barbarossa ciidamadii Jarmalka ee mideysnaa waxay duulaan ku qaadeen midowga Sofiyeeti Ludmila waxay markaasi ahayd 24 jir waxayna ku jirtay sanadkii afraad ee jaamacadda laakiin markii ay ka warheshay duulaankaas waxay isla markiiba iska xaadirisay xafiiskii isqorista ciidanka ee ku yaalay magaalada Odessa saraakiisha dadka qorayay ayaa Ludmila ku riixay inay noqoto kalkaaliye caafimaad balse taa way ka diiday oo weligeed maskaxda waxay ku haysay inay ku biirto ciidanka qalabka sida ee Sofiyeedka maalmaha ka mid ah ayaa haweeneydan riyadeedii u rumowday oo waxa u suurta gashay inay muujiso xirfadeeda shiishka kadib markii ay dishay 2 askari oo Jarmal ah sidaas daraadeed ayaa codsigeedii loo yeelay kaasoo ahaa inay ku biirto qaybta 25aad ee shiishka ee ciidanka waxayna ka mid noqotay 2000 ee askari ee Sofiyeedka ahaa ee shiishyahanka ahaa ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka kuwaas oo markii dambe ay ka badbaadeen 5,000 oo ciidan oo kaliya markii dagaalka fooda la isdaray Ludmila ku dhawaad 2 bilood iyo badh ayay ka dagaalamaysay jiidda hore xilligaas oo magaalada Odessa ay ku jirtay go'doomin dhinac walba ah oo ay ciidanka Jarmalku joogeen waxayna xilligaasi toogatay 187 askari oo kala ahaa ciidamadii Jarmalka iyo isbahaysigii la socday ee ciidamada Romania iyo Talyaaniga guusha ay gaadhay ee ay ku qaarajisay tirada intaas leeg muddo gaaban gudaheed waxay ku mutaysatay in la dalacsiiyo oo ay ka gaadho darajada xidig leh iyadoo dagaalka ku jirtay balse ciidankii Jarmalka iyo xulfadiisa ee go'doonka ku hayay magaalada Odessa ayaa markii dambe gacanta ku dhigay magaaladaas taasoo keentay in ciidankii Ruushku uu isaga baxo isla markaana uu u gurto magaalada Sevastopol si ay halkaasi uga samaystaan fariisin kale oo difaac Ludmila waxay kaloo ka qayb qaadatay dagaal qaraadh oo iyaga iyo Jarmalka ku dhex maray magaalada Sevastopol oo 8 bilood ay halkaasi ku jirtay oo go'doon ah waliba halkaas khasaare xoogan uu ka soo gaaray ciidamadii midowgii Sofiyeeti dagaalkaas ba'anna waxa sarkaal Ludmila ay ku guuleysatay inay kor u qaado tirada la xaqiijiyay xilligaasi isla markaana ay shiish ku dishay kuwaas oo gaarayay ilaa 257 askari waxayna kasbatay in mar kale laga dalacsiiyo sarkaal loona dalacsiiyo gaashaanle dhanka kalena Ludmila ma ahayn oo kaliya shiishyahanad khatar ah balse waxay ahayd mid xirfadeedu ay gaarsiisan tahay inay ka hortagto oo ay baratan ay ugu baxdo shiishyahanada kale ee ka soo horjeeday oo waxay ku guuleysatay oo ay ka adkaatay 36 shiishyahan oo ka tirsanaa ciidamada Jarmalka oo uu ku jiro hal shiishyahan oo dagaalkoodu uu socday 3 maalmood oo xiriira bishii June sanadii 1942 intii lagu jiray dagaalkii ka socday magaalada Sevastopol Ludmila waxay ku dhaawacantay oo firir ka soo gaaray hoobiye lagu soo riday magaaladaasi balse ka hor intii aysan ka caafimaadin oo si buuxda uga soo kaban dhaawaceeda taliskii sare ee Sofiyeedka ayaa ka saaray dagaalkaas iyagoo u arkayay inay ahayd mid aad u muhiim badan loona baahan yahay in la ilaaliyo markii laga soo saaray dagaaladii safka hore waxay gaadhay in gabadhani ay guulihii ay ka gaadhay dagaalka awgeed loogu yeero naanaysta haweeneydii dilaaga ahayd kadib markii ay 309 askari sida la xaqiijiyay ay qorigeeda ku shiishtay xitaa ciidamada Jarmalku si fiican ayay u barteen waxayna aad isugu dayeen inay iska laaluushaan waxayna xataa fariimo u soo direen oo u mariyeen idaacadaha iyagoo leh Ludmila noo kaalay waxaanu ku siin doonaa abaalmarin waxaana ka dhigi doonaa sarkaalad Jarmal ah laakiin warqadahaas laaluushka ah ayaa markii dambe isu bedelay waraaqo hanjabaad ah sida mid ka mid ah warqadahaas oo u qornayd haddii aanu ku qabanno waxaanu ku kala jeexaynaa 309 cad hadhowna ku kala firdhin doonaa hawada dhinaceeda Ludmila ayaa tiri sida laga soo xigtay marka aan maqlay hanjabaadahaas waxaan idhi farxad badana inaan maqlo in cadowgu ay og yihiin wacdaraha aan ku dhigay kadib markii ay si buuxda uga soo kabatay dhaawaceedii dib looguma celin inay ka dagaalanto safka hore taasoo beddelkeedana la siiyay inay door kale oo cusub ka ciyaarto hoggaanka midowga Sofiyeeti dabayaaqadii sanadkii 1942 ayay iyadoo ah gaashaanle ka degtay Washington caasimadda dalka Mareykanka iyadoo matalaysa wafdi ballaaran oo midowga Sofiyeeti ah si ay isugu daydo inay taageero ka hesho Mareykanka si uu dagaal kale oo dhanka Yurub ah ugu furo Jarmalka maxaa yeelay xilligaasi ciidamada Sofiyeetka waxaa soo gaaray khasaare ba'an hogaamiyahoodii Stalin waxa uu baahday inuu furin labaad ka furo Jarmalka si uu mashquuliyo oo u kala qaybiyo ciidanka Jarmalka ee sida xooggan
ugu soo duulay Yurubta bari. booqashadaasi waxay u ahayd Ludmila oo ay noqotay qofkii ugu horeeyay ee ka tirsanaa midowga Sofiyeetka ee lagu soo dhaweeyo aqalka cad, halkaas oo ay kula kulantay marwada koowaad ee Mareykanka Eleanor Roosevelt oo ay halkaasi ku saaxiibeen. intii ay ku sugnayd dalka Mareykanka, Mr. Roosevelt ayaa ka codsatay inay u raacdo safar ay ku marayso dalka Mareykanka, iyadoo dhinaceedana dadka reer Mareykan uga sheekeynaysay waxyaabihii ay kala kulantay dagaalka. inkastoo aysan aqoon luqadda Ingiriiska, haddana intii ay ku jirtay safarkeeda khudbado badan ayay u jeedisay dadka Mareykanka ah ee isugu soo baxay fagaarayaasha si ay u arkaan haweeneydan wacdaraha ka dhigtay dagaalka. kulan kasta oo ay ka qayb gasho waxay ka hadashay muhiimadda ay Mareykanku u leeyahay kaalmaynta iyo garab istaagga midowga Sofiyeetka si ay ugu dagaalamaan Yurub. markii ay ku soo laabatay midowga Sofiyeeti waxaa loo dalacsiyay darajada sare ee ciidan ee sareeya gaas, waxaana la guddoonsiiyey darajada haliga midowga Sofiyeeti oo ah bilo tan ugu sarreysa ee militariga dalkaas bixiyo. waxaana garabka loo sudhay suunka Lenin Murti oo ah kan ugu sarreeya ee dalka, isla markaana loo magacaabo dadka rayidka. intaas kadibna haweeneydani kumaysan laaban dagaalka, laakiin taa beddelkeeda waxay tababartay ciidamada kale ee ka tirsanaa askartii midowgii Sofiyeeti ilaa intuu ka ilaanayay dagaalku sanadkii 1945. waxayna dagaalka kadib sii waday waxbarashadeedii jaamacadda Kiev oo ay noqotay taariikhyahan. 10kii bishii Oktoobar 1974 Ludmila ayaa geeriyootay kadib markii uu ku dhacay xanuunka stroga, markaas oo ay dawladdu u samaysay taariikh raadreeb ah iyo weliba dhaxalka haweeneydan geesiyadda ahayd ee ka qayb qaadatay dagaalada faraha badan, isla markaana ku dishay ciidamo badan iyadoo adeegsanaysa qoriga sniperka ama qoriga shiishka.